isla xisaabtan ma jiro nin waliba halkaa uu joogo siduu kolba markaa ay ula muuqato un ayuun baynu si shinideyni loola kacaya haddii maanta isla xisaabtan jiro wakaaladda biyaha maaraya wakaaladda biyuhu garoonka shulaac kama shaqeeyeen dee shaqadii biyaha waxa weeye ay dayac ku tahay ku dul dhimatay maxamed cali biliya gaasimuhuna wada yaro 2 kilomitr dadkana kuma dawakhiyaane markaa cabdulaahi abukor miy naan maqal jaciir buusaalad hawle guud dalkeena lagama maqal maxamed xaashim miy naan maqal awl cilmi cabdulla miy naan maqal maxaa suuqan waaheen wasaaraddii howlaha guud ee ballaarnayd qaranka oo dhan u shaqaynaysay xasuuqan waa inuu ka dhigay fokuskeeda xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee cud mubaarak axmed maxamed oo telefishinka cb ee kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan dibudhiska suuqa waahan iyo sidoo kale guddi uu magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee somalilan waxa uu sheegay xogayuhu in wasiirka howlaha guud cabdulaahi abakar cismaan aanu garanayn in shaqada uu qaranka u hayo kale xogaya mubaarak oo hadalkiisa si wata waxa ay dad kala duwan u jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee hargeysa telefishinka cba oo mahadsantihiin walaal waxaa marka ugu horeysa ibraahin oo jira waxa weeye somalilan waxaad moodaa intii xukuumaddan kulmiye ay joogtay in uu institutionadeeni confusion ku dhacay dabakhaad baa ku dhacday dabakhaadaasoo ah in shaqooyinkii institution kasta uu lahaa aanu sideedu qaban ahayn taana waxaa keenaysa waxa weeyaan isla xisaabtan la-aanta iyo garasho la-aanta iyo aqoon la-aanta qofka mas-uulka ah institution loo dhiibaa inuu xayndaabka institutionkiisa ku ekaado iyo xeerarku shaqooyinka ay siinayaan arrinkaa confusionkaa ku jira institutionadana aada buu usoo badanaya wadooyinkii u dambeeyey madaxtooyadii iyo agaasimi madaxtooyada wadooyin iyo baarkinno yaryar intaasoo sannadood inooga dhigaya mashruuc markaa 2 kilomitr baa dee 3 sannadood uu kolba moogtayey madaxtooyada dhammaad inagu dabakhinaysaa markaa dadkiina in la dabakhiya la rabaa maamulkiina dabakhaad baa ku dhacay waxaa ka mid a oo dee aada wax loola yaaba ah maareeyihii wakaaladda biyaha dee shaqadii biyaha waxa weeye ay dayac ku tahay oo ku dul dhimatay oo dee waxa weeyaan wasaaraddii garoomo rusheyntooda iyo hagaajintooda ka shaqaynaya arrinkan suuqa waaheen arrinkan suuqa waaheen horta wax musiibo dhacday bay ahayd adduunkana disaster risk iyo crisisku way ka dhacaan musiibooyinku adduunka way ka dhacaan laakiin dal kasta iyo institution kasta iyo ummad kastaba waxay leedahay daqaab ay u xalisato mashaakilaadka ku dhacay innaga runtii dhibaato weyn buu inoo geystay suuqa arrinkiisu laakiin waxa soo baxday oo meesha muuqatay of waxa weeyaan kaliyar dadka u noqotay hoggaan xumida dadkeena haysata haddii liider wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan iyo qorshayaal ay jiri lahaayeen waxaasoo ma garanaysaayay hadalhaynayo waxaasoo buuqii may dhaceen wasaaradda howlaha guud waa wasaarad ballaadhan howlo ka badan suuqan u ahayn iyo dhibaatada halkan ka dhacday baa horta runtii u yaalla ilaa iminka haddii suuqan involvers ay ku tahay xataa riboord keliyaata sidii ay wax u dhaceen marka ay disasteris ku dhacaan ama dhibaatooyinku assessment baa la sameeyaa assessment baa la sameeyaa wixii baa la baadhaa sida ay ku dhaceen baa la baadhaa daraasad baa la sameeyaa assessmentkaasi dabeetana riboord baa laga soo saaraa dadkaa loo sheegaa sababtii waxaan horta keentay ilaa iminka horta waxa weeyaan hawshiina inay involver ku yihiin bay ayaa dee noo muuqata oo madaxa kaga duuban yihiin haddana wax allaaliya waxay dadkii u sheegi karayaan qorshe iminkaa iyo ku soo socotoona ma jirto suuqanna iyo disaynkiisa iyo dibu dhiskiisa iyo in dadka runtii lagu weyneeyo oo mushkilad isaga lagaga dhigo qudhiisa ayaduna waxa weeyaan wax laga wanaagsan yahay haddii aan afka engineeringka ku hadlo dee meega structures lama sameynayo macnihii dhismayaal cimilaaqa oo waxa weeyaan aynu dee intaasoo kale waqtiga intaan leego kala gelinaba dee meeshii lagama wado waxaan aragnaa uun oon u arkayaan waxa weeyaan shaqadii iyo hawshii oo de wasaaraddu howlaheedii badnaaye kala dayacnaa intay ka soo ururtay oo focuskeedu uu noqday suuqa waaheen war suuqan waaheen waxaa ku filan dowladda hoosaa ku filan hadday dhisaankeeda noqoto injineeradaasaa ku filan hadday dhismaheeda noqoto ayagaa ku filan waa very very simple wey oo wax fudud markaa waxa weeyaan wasiirka iyo wasaaradduba in ay howlaha badan u yaalla dowladda dhexana sideedaba howlo intan ka badan baa u yaalla
hadii ma garanaysaa capacity-geena arrinkan uu muujiyay arrinkan wuxuu dabada u soo saaray capacity-gii xukuumadeenu ay lahayd iyo awood ay lahayd ilaahay inuu ma keene dadad baa inta adduunka qaata duufaana qaata dabaylaha qaata balaaya ka dhacda haddana waa la manage karayaa dowladuhu ayaga wuxuu xalista hadii waxa weeye anaga roobka inoo imaaday inuu daa dad disaster buu keenaa dhibaato keenaa dabka imaadaa dhibaato keenaa waxa weeyaan wax kasto inaga nagu dhaca dhibaato laax baaxad leh ayuu inagu keenayaa waxaasina waa uun maamul xumida ka jirta Soomaaliland iyo Hargeysa ka jirta weeyaan markaan isku soo wada ururino arrinkan waa aheen dadkii halkaa ku ganacsan jiray way dayacan yihiin iminkada qudheeda oo kolba meel baa laga ergiya waxaana u muuqataa wax issue laga dhigayo uun hawshaa suuqa waa aheen hawl dadka saa loogu sii confuse kareeyo oo ummadda lagu wareeriyo yaanay noqonin shaqooyinka badan ee kale waddanka ka jira ee waxa weeyaan meel waliba ay dayacan tahay meel walba dad wasaarad walba iyo institution-ka saa hawshiisa baa ku dul dayacan sababtu waa accountability ma jirin isla xisaabtan ma jiro nin waliba halkaa uu joogo si kolba markaa ay ula muuqato ayuunba institution-yadeeni loola kacaya haddii maanta isla xisaabtan jiro wakaaladda biyaha maaraya wakaaladda biyuhu garoonka shulaac kama shaqeeyeen dadkaasu uu shaqeyn lahaa danahooda ka shaqeyn lahaa maxamed cali bini agaasimuhuna wada yaroo 2 kilomitr dadkana kuma dawaqiyaane shaqooyinka kale ayaa lagu qaban lahaa iyo diyaaradda yare halkaa cawl 20 sano ka hor saaray marka dowladda dhexe shaqooyin badan baa u yaalla institutionada shaqooyin badan baa u yaalla howlo badan baa u yaalla xeerarku shaqooyinka ay siinayaan taasaaba mashquulin lahayd haddii sideeda loo raaciyo shaqooyin la qabanayo laakiin capacity la-aan leaderkiio aan jirin iyo waxa weeyaan confused dadkii lagu ridayo ayuunba arrinkan uu yahay dadka iyo dadkuna intaas oo qoon yahan ayay leeyihiin maaha in suuqa waa heen laga dhigo dee waxa weeyaan dee wax saw sii daweyno macnihii shaqada laga qabanayo iminka maanta shaqada ugu fudud baa laga qaban karaa waana aaminsanay kanjineer ahaan shaqada ugu fudud baa laga qaban karaa muddo yarna waa lagu qaban karaya laakiin haddii sheega waddadiisa lagu duduwo oo kolba jiha loola kaco wuu kharibmayaa wuu xumaanayaa marka cabdulaahi abukor iyo wasaaradda howlaha guud iyo yarkan shaqaalaha ahee xildhibaanada usoo jawaabay ee waxa weeyaan howlo fara badan oo intanka waaweynba u yaala meenaan maqal jaciir buu wasaaradda howla guud dalkeena lagama maqal jaciir meenaan maqal maxamed xaashim meenaan maqal cawl cilmi cabdulla meenaan maqal maxaa suuqan waa heen wasaaraddii howlaha guud ee ballaarnayd ee qaranka oo dhan u shaqaynaysay maxaa suuqan waa heen uu ka dhigay fokaskeedii suuqan waa heen waa shaqo yaroo dowladdu hoose qaban karto weeye waa wax fudud suuq baa la dhisaan karaynayaa suuq baa la dhisayaa maxay baa la sameynayaa dadku waa riski assessment-kii iyo report-kii ayaana ilaa imika sameynayo dadka la wadaagin marka waa uun iska dabwareega iyo maamul xumida weeye maamul xumida waxaan keenta in qofku garan waayo shaqooyinkiisi rasmiga ahaa ababa uu qabsan waayo uu dhammaystiri waayo maanta meel la odhan karaa wasaaradda howlaha guud shaqooyinkeedii u yaalay oo dhan bay ka soo baxday dabeetana tan ubaa usoo hadhay intaasoo waxbaa ku dul dayacan Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.